بعد السلام رنتي ومارين فرحلة أنا أنا الشرف وين نوع هنا عن كسر غيب دمنا مناسبة عن بروح دبلن ومانتا دت سو ماريا ولا لها نجا أي سميين وح لقفة أنا وحيالي دت كي سو ماريا دي جنا ستين اللي هذا بقول وصل سو جرتي كيف كريس وحنا نحن رومييي شرف iyo farxad ay noo tahay ka qayb galkeeda waxaan rabaa markii ugu horeeyso inaan u hambalyeeyo ganacsatadii bilowday dhistay ku dhiiratay abaabushay iyo dowladda Puntland inay dhisaan dekad ayaga ay leeyihiin oo ay isku tashteen oo aanan meel kalena ka imaanin kaalmo caalamina la sugin dowladana la sugin ayaga ay bilaabeen ayna dhammeeyeen maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekadii furitaankeeda dadka soomaalida sida aan barannay waa wax uhub ah oo cusub ganacsato soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed oo isku tashtay inay dekad ay leeyihiin ay dhisaan saa la socotaan dekadaha maanta soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalamiga kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinoo sugaynay in ma loo dhiso waxaan lahayn meel hebel dekad baa ku taallo yaa noo dhisi doono meel kastoon tagnaan weydiin jirnay dowladda hebel u tag dekadii hana loo dhiso dowlad hebel u tag dekadii hana loo dhiso meeshaba nagama jirtee dhismaha dekadda annaga gacantaanada ku jirtaay waa arki weyn marka waxay tan tahay taariikh fiican oo nala tusay oo u baahan inaan ka faa'iidaysano marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahadcelinayaa ganacsatadii arrintan ka shaqaysay waxaan kaloo rabnaa oo bogaadinaynaa in wax ku dayasho mudan baa la suubiyey ganacsatada kaloo soomaaliyeedna ay ku dayadaan gaar ahaan waan joogan ganacsatadii reer koonfur galbeed waa arkaysay midiga sidan ku bilaabatay dekadan inaad maanta fariintan inta kala tagtaan oo aad ku noqotaan deegaankeenni oo aad dhistaan dekadaha marko iyo baraawaba aad dekada ka samaysaan sida ay dekada garaca loo dhisay jidkii loo maray aa u martaan dadkii waa joogaa dhaqaalihii waa jiraan ganacsatadii waa jirtaa dad kaloo soomaaliyeed baa hataa la heli karaa soomaali waxay leedahay noqonaysaa marka tanna waa fariin waa fadhiyaan ganacsatadii jambarkii oo koonfur galbeed guddoomiyaheedii baa joogo ku-xigeenkii baa joogo oo ka soo qayb galay maanta mesajkan inta kala taga ganacsatadii soomaaliyeed ood aragteen oo waxaan dhisayna la wareystay qaabka ay ku dhiseen naqshadda adinkoo wadataan deegaanka ku noqda hadduu ilaahay yidhaaho waxaan rajaynaynaa inaan dekad annagana aan dhagax dhigno dowladda koonfur galbeed iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer koonfur galbeedna gacan bayn ku siin doonaan insha allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ganacsatadii iyo dowladda Puntland sharafayna ii tahay aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu